بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن داوديال وحد كسو دواتان برامج كديرد الشبه اللي هذا يو كلاد كداواتان تلفيشك الشبه اللي أرماها سياسة دي دلك كجرايان مركا كفلنقينا عاو وحان سو قادن دونا مانتا وحا سو دمستر مي أفر يكونتن ككرسي أقل كسر بارلمان كصوماليا لبدا كرسي قدن بيسي قلمدو كردن نيد أيام مغالا بروسا مرهب مانتا كسو قبا قبودي أفر إيه كنتن كان كرسي أقل كسر إلا صو مركا صو بحي محا عقب ذا أو مركا لغلب كل مي إنتي لوقو دو جري صو دستان كا أقل كسر وحا برامش كي غلق يبقى دانا يقو دومي كوحيجين كا حالنتا خلا وقودiga حالنتا خلافات كي دروشوين كا مدانا محمد إبراهيم بره أو مركا كسو غن مغالا دو سمرب عاصمة دا maamul goboleedka galmudug oo marka maanta ay ku soo ilaatay labada kursi ee ugu dambeeyay aqalka sare gudoomiye maxamed ibraahin oo ku soo dhaweynaya marka xigta waxaan rabaa sida ay wax u socdeen doorashada aqalka sare ee 24 ta kuraas sidee xaaladu ahayd maxaase caqabada ah oo aad la kulanteen sida aad shacabku Soomaaliyeed mar walba aad u soo gudbinaysiin warbixinada ku saabsan doorashooyinka iyo xaaladaha kala duwan marka labaad anaga ka gudbiyo xalinta khilaafaadka waa marka hore waan soo dhaweynayna waan ku faraxsanahay inaad noo soo gabagabowday doorashadii aqalka sare oo waqti dheer soo qaadatay balse markii ugu dambeysay ee maanta noo soo gabagabowday labadii kursi ee ugu dambeysayna maanta ay dhacday doorashadooda ka dhacday magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug halkaas oo lagu doortay labadii kursi ee ugu dambeysay anaga ka gudda xalinta khilaafaadka mar walbaba waxaan u taagannahay waxa taa waa xalinta khilaafaadka ama tabashooyinka soo laabtaan doorashooyinka dhacayaan aan aqalka sare ahaadaan ama golaha shacabka ahaadaan konton iyo afar kursi ee ilaa hadda la doortay annaga wax dhibaato ama se wax caqabada aan kala kulannay ma jiraan wax tabasho rasmi ah ama se cabasho rasmi ah loo soo gudbiyeena ma aysan jirin marka waxay taas cadeynaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay faansan yihiin in ayna qof walbaba u daneynayo shacabkiisa in doorashada ay ku dhacdo si nabdoon iyadoo tanaasul badan la muujinayo waxaa dhici karaan in dadka qaarkood ayagoo tanaasul xataa cabasho qabaan aysan mararka qaarkood cabashadooda si rasmi ah u soo gudbinaynin in ayagoo u damqanayaan shacabkooda doorashadana inay hor istaagaan aan doonaynin marka annaga ilaa haddirtaan ma ay jirto wax tabasho rasmi ah oo ku saabsan aqalka sare golaha in aqalka sare ah oo nala soo gaarsiiyey soo diiwaangeliyey ma jiraan waayahay gudoomiye barre labada kursi ee maanta marka doorashadoodu ay ka dhacday Dhuusamareeb oo hadda adiga aad igala hadlaydo lixdii kursi ee ka horreeyday waqtiga marka lasoo magacaabay lixda kursi ama ay soo baxeen labadan kursi waqti aad u dheer baa u dhexeeyey dagaalada deegaanada Galmudug ee Ahlu Sunna iyo maamul goboleedka Galmudug u dhexeeyey wax aan ahayn oo caqabad ah oo dib u dhigtay ilaa intaana soo gaarsiisay labada kursi ma ino sheegi kartaa anaga mar walbaba horta in cabashooyinka intaysan la soo gaarin ma qaadsani mana dhahno maxay tahay sababta keentay in ay doorashadu qabsoomi weysay ama maxallaha maxay tahay cabashooyin kale oo hor istaagan annaga ma aan raadsanin laakiin markii cabashada si rasmi ah loogu soo diiwaangeliyo oo qofka tabashada qaba uu xafiiska guddiga u yimaado in ha ahaado heer dowlad goboleed xafiisyada noogu yaalaan ama ha ahaado xafiiskeena noogu yaal magaalada Muqdisho xarunta dhexa intaas markuu yimaado qofka kadib annaga ka garnaqnaa in cabashadu ay qabaan shacabka Soomaaliyeed ama daneeyayaasha dadka ay cabashadaasi ay khusayso oo ay saameynta ku yeelatay ha ahaadaan codbixiyaasha ama ha ahaadaan in musharaxiinta u tartamayaan kuraastaasi aqalka sare ama golaha shacabka marka muddadaasi dheer ee ay doorashada istaagneed amase aanan labadan kursi la sugayay caqabado way dhici kartaa in ay hortaagnaayeen oo xalayn u baahnaa haddana markii lasoo dhammaystiray caqabadihiina ay soo dhammaadeen in waxaa inoo suurtooday in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdikaari Qorqor uu soo gudbiyey liiskii musharaxiinta u tartami lahaa in doorashadoodiina ay maanta ay dhacday si nabadan ay ku dhacday jawi laysla wada ogol yahay oo musharaxiintii iyo oo tartamaysay iyo xildhibaanadii oo ahaa codbixiyaasha inta aysan wax tabasha ama cabasha aysan noo soo gudbinin anagana ka gudda xalinta khilaafaad aan ahaana ama gudiyada kale feed iyo seed intaba waa aan joognay in doorashadiina aan ka qayb galnay wax cabashaa hoona soo gaaray haddirtaana in jiraan.
maasan ee gudiga xalinta khilaafaadka marka la yiraahdo shaqadiinuma waxa ay tahay in shakhsi isku soo sharaxay kursi ee marka cabasho ama tabasho qaba in uu idin soo raadsado mise waxaa jirta intaad dareentaan inay caqabad kursiga haysato qofna marka laga eexanayo oo kursiga laga xiranayo inaad raadisaan cabashadiisa aad soo raadisaan oo aad u yeertaan oo la fariisataan mise in laydiin yimaado oo laydiin soo gudbiyey keliya ayay shaqadiina ku kooban tahay bar anaga shaqadeena waxay tahay waa dadka musharaxiinta ah amase ah ergada codeynaysa amase xildhibaanada ayagana codeynayaan sidoo kale ee heer dowlad goboleed ee aqalka sare u codeynayaan in markii cabasho ayaga ay qabaan oo kadibna ay guddiga soo raadsadaan xafiisadeena ay yimaadaan in broceska amase habraaca in xalinta khilaafaadka anaga aan la wadaagnay in mediaha ha ahaado amase in xafiisyadeena laga heli karo oo sida rasmiga aan usoo saarnay ah ay soo maraan habraacaasi markaas ayaan xalinteeda anaga ku dhaqaaqi karnaa oo aan ka shaqeynaynaa sidaan u xalin lahayn in ugana garndhaqi lahayn cabashadaas soo gaartay lakin inta ka horeysa anaga waxaan gooni u raadsanaysa malaha maxay lasaa ogtahay maxkamadaha qaabkay u shaqeeyaan oo kale anaga u shaqeynaynaa maxkamadna ciddii markaasi dembiga ama faldembiyeedka dhacay ayaga ma ay raadsadaan in waxaa laga yaabaa hay-adaha kale ay khuseyso inay raadsato laakiin maxkamaddu waxay ka shaqeysaa waa wixii iyada dacwadii soo gaarto ayay ka garnaqdaa oo sida cadaaladda ay ku xukuntaa waayahay waa mahadsan tahay gudoomiye barre aqalka saraan ka hadlaynaa waxaa jiray kursi markaa cabashadiisa aad qabateen oo golaha shacabka ahaa kursi ugu horreeyay markaa kaa kama hadlayno aqalka sare markaan fiirino ma jiraa hal kursi oo cabashadiisa idin soo gaartay oo aad aqbasheen oo aad baarteen xalkeedan aad ka gaarteen 54 kursi ee aqalka sare ee labadii ugu dambeysay maanta dhuusamareeb kusoo gabgabowday maya ilaa haddartaan wax cabashadiisa ay si rasmi ay noo soo gaartay ma ay jirto kuraasta aqalka sare 54-tiina si nabada ay kusoo dhamaadeen ilaa haddartaan wax cabasho rasmi ay naga soo gaartay oo soo mareen habraaca in xalinta khilaafaadka ee aqalka sare aan u diyaarino ma ay jiraan wahagaag waa mahadsan tahay kuraasta aqalka sare marka la yihaahdo gudoomiye barre sida ay kusoo baxayeen waxay ahayd si lasii saadaalinayay tusaale labada kursi ee maanta dhuusamareeb kusoo baxday waxay ahayd laba kursi oo laga sii warhayay oo lalahaa hebel iyo hebel ayaa kursiga kusoo baxaya taa micnaheeda marka dadka ay fasiraan waxa ay ku sheegayeen in doorasho marka madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulkaas ee ergeyga amaba soo xulaya murashaxa kursigaas qof uu u xiran yahay sidaana loo sii ogyahay arrintaa idinkoo og miyaadan waxba ka qaban karina oo inaad u fariisataan ama aad tiraahdaan kursiga cidna uma xirna ciddii soo baxaysana lama oga si carqaladda markaa amaba tuhunka hadda imaaday ee ah in shaqsi walba kursigiisa ama kursi uu kusoo baxaya lasii ogyahay looga baaqsado anaga ka guddi xalin khilaafaad in mar walbaba waxaan waxay tahay in musharaxiinta aqalka sare waxaa soo qoraya madaxweynaha dowlad goboleedka saaxa kuleh isagaa soo qoraya markuu soo diiwaangeliyo oo ay ayagii yimaadaan ay isdiiwaangeliyaan musharaxiintaasi mid ka mid ah hadduu dacwad qabo uu leeyahay anigaa lagu joorfalay ama qaladaad baa dhacay dhanka diiwaangelinta ahaato amase guddiyada qeybahooda kala duwan ha ahaadaan ama codadkii yaala qalda ha ahaadaan waxay noqotaba cabashada uu qabo musharaxaasi lasoo diiwaangeliyey oo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi uu soo gudbiyey annaga musharaxaasi ayaan dacwadiisa qaadi karnaa markuu noo yimaada asaga noo soo dacwooday laakiin inta ka horeyso waxaa laala wixii la sheegaba mediaha lasoo marsiiyo amase dadka dhexdooda ha laisla soo maro annaga dacwadaasi ma ay noo noqonayso dacwo rasmiya laakiin dacwada rasmiga waxay noqonaysaa markuu qofka issoo diiwaangeliyo oo musharaxa taagnaa ah kursigaas u tartamayey oo loo soo diiwaangeliyey in amase ergadii amase codbixiyihii nuucu doona ahaade ee u codbixinaya kursigaasi markuu noo soo dacwoodo ayaan dacwadiisa anaga qabanaynaa laakiin hal ilaa haddeertaan ma jirto kursi dacwadiisa si toos naloo soo gaarsiiyo waayahay aqalkii sare waa uu soo gabagaboobay gudoomiye maxamed waa kuu soo gabagabaynayaa dhowaan golihii shacabkana laba kursi ayaa markaa la doortay oo markaa gobollada somalilan ama gobollada waqooyi ka imaaday ka soo baxay kursiga ugu horreeyey ayay dacwaddii markaa ka dimaaday oo aad qabateen oo markii uu mahdi guuleed uu soo baxay ra-iisal wasaare ku-xigeenka dacwadda aad soo sheegtay in kursigaa la hakiyey
go'aan aad ka soo saari doontaan. Waa tii go'aanka laga soo saaray Xuseen Carab Ciise xildhibaankii ku fadhiyeyna uu ku qancay qaabka u xalliyay guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka. Ma u malaynaysaa marka 40-kan kursi ee aqalka sare in ay ka culays badnaan doonaan, ka dacwad qabasho badnaan doonaan, xal aad u badanna idinkaga sugayso golaha shacabka? Ma u malaynaysaa guddoomiye Barre? Anaga shaqada naloo igmay ayaa mar walba waxay tahay xalinta khilaafaad, haddii ay badato iyo haddii ay yaraataba annaga waa shaqadeena, diyaaraanu u nahay in capacity-geeda ama awooddeedan waa leenahay inaan xalino, in go'aanana aan kasoo saarno. Sida aad horeba u aragtay in kursigaasi markii ay cabashadiisna soo gaartayna si nadiif ayaa lagu xaliyey, in sidii cadaaladda ahayd iyo wadada rasmiga ahayd aan loo maray, proceskii la marsiiyey. Marka in kuraasta kale ee noo dhimanna insha allah waxaan rajeynaynaa si nabada inay noogu dhammaan doonaan. In doorashada golaha shacabkana waa mid bilaabatay, haddana socota, in waxaan rajeynaynaa insha allah guul inay noogu dhammaan doonto. Waa gabagabadii ma jiraan wax 1-2 aad dhihi karto, maadaama aad wada hadashaan xilli walbana aad wada fadhiisataan oo iska warqabtaan, caqabado idinka hor imaan kara ama idinka hor istaagi kara inaad kuraasta qaar isqabsiga ama dacwada ka timaada xalkooda ay aad idinkugu cuslaato, ma u malaynaysaa in ay jiri karaan? Haddii ayse jiraan, maxaad nagu sheegi kartaa 1-2? Anaga dhanka guddigeena wax caqabada amase wax in naga hor istaagi kara ama naga hor istaagayo oo maanta inoo muuqda xalinta khilaafaadka ma ay jirto. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa in ay ayaga si daaragtiya ama toosa ay guddiga ula soo xiriiraan, aysan waxyaabaha qaarkood oo marar qaarkood dadka qaarkood ay ku kacaan oo ah in ay meediyaha marsiiyaan dacwooyinkooda ayagoo aanan guddiyadii ay qusaysay dacwadaasi aanan toosa la wadaagaynin. In ayaa taas ayaa ugu xun oo hadhowdiina laleeyahay annaga waan dacwoonay, cabashaana ka qabnaa kursi hebel. In haddii la fiiriyo faylalkii iyo dacwooyinkii iyo guddiyadii haddii loo tagana, aysan hal xaba ama xog aysan ka helin ku saabsan kuraasta uu qofkaasi uu ka tabanayo, cabashana ay soo gaaraan. Marka middaas inay shacabka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan ama dadka musharaxiinta ay ka digtoonaadaan, laakiinse ay si toosa ula soo xiriiraan guddiga xalinta khilaafaadka, taas ayaan u rajeynayaa, baaqaas ayaan u dirayaa. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa insha allah doorashadeen inay noogu dhammaan doonto jawi degan oo nabada oo cid walbaba ay tanaasul iyo in lahaansho dal ay muujiso. Taas ayaa waxaa lagu gaarayaa in doorashadaas ay si nabada ay noogu dhammaato, kadibna si nabada oo hooshiisa ku guto. Waayahay guddoomiye, waxaan rabaa kalsoonida bal ka waran ay idinku qabaan murashaxiinta. Maxaad ka filaydaan maadaama guddigii xalinta khilaafaadka aad tihiin, kalsoonida idinka idinku qabaan haddii dacwad uu soo gudbiyo mid ka mid a murashaxiinta si cadaalada labada qof ee kala dacwoonaysa inaad u xalidaan, kalsoonida idinku qabaan bal ka waran, adigoo ka tusaale qaadanaya ama ka daliil qaadanaya 40-kii kursi ee aqalka sare ee lasoo magacaabay, kalsoonida intee la egtaa idinku qabaan? Sidaa ogtahay annaga dacwad ayaa si rasmiya noo soo gaartay, dacwadaasina waxaa soo dacwooday mid ka mid a musharaxiintii u tartami lahaa kursi ka mid a kuraasta oo dacwo qabay. Dacwadaasi waan ka garnaqnay in asagii ama qofkii markaas dacwoonayayna asagoo qanacsan oo u mahadcelinaya guddigii ayuu ka baxay oo dacwadiina uu ku qancay natiijada rasmigeed aan soo saarnay. Marka taas waxay caddaynaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay kalsooni weyn ay ku qabaan guddiga xalinta khilaafaadka, in kalsoonidaasina waa mid sii jiri doonta insha allah, guddigana ay ku shaqeyn doonaan si cadaalada oo dadka dhan ay u siman yihiin oo dadka dhanna ay u yihiin dhexdhexaad. Haddii bal ka waran guddoomiye, qofka idinku qanci waayo murashaxa waa ka soo gudubnay golihii aqalka sare, golaha shacabka murashaxiinta isku soo taagta ayaa mid ka mid a cabasho soo gudbiyey, qaabka aad u xukunteenna wuu ku qanci waaye shaqsiga murashaxa ee kursigaa raba inuu u tartamo dacwadna gudbiyey, qaabka loo garnaqayna aanan ku qancin, xagguu aadayaa? Sidaa ogtahay guddiga xalinta khilaafaadka dacwooyinka marka hore waa qofka markuu dacwoonayo wuxuu soo dacwoonayaa in xarumaha aan ku leenahay dowlad goboleedyada, ayagaasi ayaa go'aan rasmiya kasoo saarayaan oo waxay leeyihiin dacwadu hadday tahay dacwo fudud go'aan rasmiya ayay kasoo saarayaan. Haddii dacwadu ay dacwo culus ay tahayna waxay noqonaysaa in guddiga xaruntiisa dhexe loo soo gudbiyo oo ay go'aan ka qaataan 1-2 ee guddiga magaalada Muqdisho ka qaataan.
go'aankaasi marka guddiga xalinta khilaafaadka ay qaataan wuxuu noqon doonaa go'aanka kama dambeysta ah oo sharciyadeed, go'aan sharciyadeed oo ugu dambeeya ayuu noqonayaa guddiga xalinta khilaafaadka go'aanka ay gaaraan. Marka hasaxnaado ha qaldanaado, go'aankaad qaadataan waa uu go'an yahay, qofkaana kama daba hadli karo, ha ahaado mid cadaalada miisiyuusan ahaanin, sidaa miyaan u dhignaa? Guddiga xalinta khilaafaadku mar walba waxay ku dadaalayaan inay cadaaladda ka shaqeeyaan, in cadaaladdaasina waa mid annaga mar walbaba aan isku dhiirogelino, aan maxalla isku tirtirgelino, waa mid aan isku dardaarmayno. Marka taas haddii cadaaladdaasi 21-kaas qof ee go'aan wada qaateen, Soomaaliya waxay tiraahdaa baadil iskuma wada raaco. Haye gudoomiye, daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle, xarunta dhexe ee telefishinka shabeelle ayuu marka idinkaga imaanayaa. Waxaan kaga hadlaynaa 4-ka kursi aqalka sare ee 2 kursi ugu dambeysay maanta lagu soo doortay magaalada dhuusamareeb. Guddoomiye, hor u soco. Guddiga marka go'aanada ay isla qaataan ama wada ogolka ay ku wada qaataan wuxuu noqonayaa go'aanka sharciyadeed ee ugu dambeynta oo cid ka dambeysa kale aysan jirin. Laakiin haddii guddiga kale amase madasha wadatashiga qaran ayada ayaa waxay leedahay dib u eegis inay ku sameyso go'aanka ay qaateen guddiga xalinta khilaafaadka sida ku qoran heshiiskii 17-kii September iyo habraacina lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka ee 1-da October 2020-kii. Go'aanadaasi marka ay gaaraan madasha ayagana wuxuu noqonayaa go'aanka siyaasadeed ee ugu dambeeya ee laga gaarayo xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Marka qaabkaas ayay noqonaysaa. Guddiguna wuxuu ka shaqeynayaa mar walbaba cadaaladda iyo sinaanta, taas ayaa waxay tahay midda tusaalaha noo ah oo mar walbana uu guddigu ku shaqeyn doono. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna aan ugu baaqayna inay ku kalsoonaadaan kalsooni rasmi ah muujiyaan. Waa gabagabadii guddoomiye Maxamed Ibraahin, waxoogaa lisweydiinayaa su-aal layska weydiinayaa, dacwada kursigan aad qabanaysaan, qofkan haddii uu yahay golaha shacabka markaan nidhaahno murashax kursi u tartamaya, haddii uu yahay dacwana uu qabo intaan la codaynin ergada marka aynan codaynin, dacwadiisa ma qabanaysaan? Mise tusaale sida hadda soo dhacday guddigii Xuseen Carab Ciise, dacwadiisa markii kursiga lagu dhawaaqay ra-iisul wasaare Mahdi uu guuleystay kadib ayaa soo saaraysaan? Mise waxaa jirta dacwo ka hor aad qabanaysaan inta ergooyinka aysan codaynin? Guddiga mar walbaba dacwadiisa waxay ka bilaabanaysaa guddiga xulista ergada. Sidoo kale guddi markay taas kasoo gudubto waa ergada oo doorashada qabanaysa ama doorashada codayn doonta. Sidoo kale musharixiinta waqtigooda marka lasoo gaaro, musharixiinta ayagana dacwada ayay soo gudbisan karaan. Markay natiijada ugu dambeysa ay timaadana, intii lasoo dhaafay oo dhan ayaa dacwo laga soo gudbi karaa oo qofkaasi u dhihi karaa in natiijadii ayaa qaldantay, diiwaangelintii musharaxnimaan heli waayey ama ergadii asaan wax ka ahaayeen, intaba dacwadoodu way imaan kartaa. Marka guddiga mar alaale markii doorashadaasi ay dhacdo waxay haystaan 3 cisho ama ay dadka siinayaan 3 cisho, 3-daas cisho ay dacwada kusoo gudbin karaan cid alaale ciddii dacwad markaasi qabtaa. 3-daas cisho hadday dhammaato waa natiijada kama dambeysta ayaa lagu dhawaaqayaa oo guddiyada kale ee quseeso ay ku dhawaaqayaan. Haddii 3-daas cisho intaysan dhammaan laakiin dacwo ay soo gaarto, guddigu waxay haystaan 7 cisho ay uga garnaqayaan dacwadaasi soo gaartay. 7-daas cisho gudahoodana go'aan rasmi ayay guddiga kasoo saarayaan, kadibna 24 saac gudahooda ayay la wadaagayaan cidda ay khuseyso markaasi, oo ah soo dacwoodihii iyo guddiyadii kale ee khuseysayba markaas ayaa la gaarsiinayaa. Marka qaabkaas ayaa guddiyada ay u shaqeeyaan dacwadan lagu soo gudbi karaa mar walbaba. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka aan rabay inaan kusoo gabagabey guddoomiye waxay tahay, doorashadii 2016-kii dhacday caqabadahooda aad bay u fara badnaayeen, inkastoo guddiye haddana aysan jireen, eedaha aad bay u tira badnaayeen oo ma yarayn, oo ay ka mid ahaayeen in murashax kursi u tartamayay isagoo salaadii jimcaha ku maqan kursigii la yiri waa la doortay oo ergadii way codaysay, murashax laga xirtay xaruntii ergadii ay ku codayn lahaayeen albaabkii jackpointigii lagu celiyey. Caqabadaha noocaas oo kale ah in doorashadan ay ku imaadaan, intee in la'eg ayaad rajo qabtaan in si daahfuran doorashada ay u dhacdo caqabadahaas 2016-kii oo kale ah laga gudbo? Mar walbaba waxaa ogaataa guddiga xalinta khilaafaadka waxa loo sameeyey waxa ay tahay waa cabashooyinkaasi amase khaladaadkaasi oo dhici karaan awgood ayaa loo sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka.
marka hawsha guddiga ayaa waxay tahay in ay ka hortagaan in wax walba oo daahfurnaanta doorashadani ka hor imaanaya. Marka anaga waxaan diyaar u nahay inaan xalino oo aan ka hortagno wax walba muujinaya in daahfurnaantii doorashada aysan ahayn mid rasmi ah. Maxaa yeelay anaga hadda aqalka sare badanaa doorashadiisa cabasho kama imaato, laakiinse in meel walba ama goob walba ay ka dhacayso doorasho inaan joogno waxay caddaynay taas in qaybtii ay khusaysay oo daahfurnaantii dadkii ka shaqeyn lahaa oo haddii cabasho ay jirto qaban lahaa in ay joogaan goobtaasi waxay caddayn u tahay in daahfurnaan ay meeshaas ay ka jirto. Marka annaga dood ayaa mar walbaba ka qornaa, ka diyaarinaa, haddii kursigaasi ay cabasho ka timaadana waaba ka timid, haddaysan ka imaanina annaga ayaa finalka iskana waxaan leenahay kursigaasi wax cabashaa kamaysan imaanin, in ciddii soo dacwootayna ama ciddii markaasi kursi daadi ayay qaadan karaan. Marka annaga mar walba waxaan u taagannaa waya raallahow, hal su-aal aan raacsanayaa oo marka la isweydiin karo, Soomaaliya marka la yidhaahdo daahfurnaanta aad bay u adag tahay, musuqa aad buu u badan yahay, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey dhallinyaro aqoonyahanna oo wax bartay oo la diriraya musuq maasuqa aqoontoodana ka tarjumaya sida haddaba ka muuqata guddiga xalinta khilaafaadka aan u tusaale qaadanayno, haddana weli boqolkiiba boqol saafila ma aha, oo waxaa jirta suuqa madow wax la yidhaahdo, lacagaa la isdhaafsadaa. Guddigiina xalinta khilaafaadka deegaan doorashada maamul goboleed kastaba waa laba deegaan, haddii xafiisyo idinkaga furan yihiin cabsi ma jirtaa ah laga qabi karo in wax isdhaafsi ama lacaga la qaata guddiga xalinta khilaafaadkana isaga laftiisa mararka qaar la yidhaahdo naga aamus oo suuqa madow loo afgarto? Haye guddoomiye, guddiga mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu xaliyo cabasho kasta oo u timaada oo soo gaarto oo ku saabsan doorashadaasi iyo qaabka u dhacday. Haddii qofkaasi uu u haysto caddeymo rasmiya oo caddaynaya marag muuqaal ah amase maqal ah amase qof nooloo u markhaati kacaya uu yahay oo caddayn rasmiya u keensado in arrintaasi dhacday, waxaa guddiga uu waajib ku ah inuu ka garnaqo in qadiyadaasi amase dacwadaas soo gaartay. Marka annaga mar walba waxaan diyaar u nahay inaan xalino caqabad kasta amase cilad kastoo timaado oo doorashadaasina daahfurnaanteeda wax u dhimaysa. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinka ee federaalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre oo ku sugan magaalada Dhuusa Mareeb oo maanta lagu soo gabagabeeyey 44 kursi ee aqalka sare ayuu kaasi ahaa uu warramayay barnaamijka Diiradda Shabeelle. Aad baan kugu mahadcelinayaa Maxamed Ibraahim guddoomiye. Wagaag, guud ahaan waxaan rabaa inaan halka ku ekeeyo barnaamijka Diiradda Shabeelle oo aan kaga hadlaynay maxaa caqabadaha lagala kulmay 44 kursi aqalka sare ee soo ilaaday, maxayse tahay caqabadaha laga fili karo kuraasta golaha shacabka ee labada kursi ugu horreysayba kursigii koowaad markaa dacwad laga gudbiyey. Anigoo Cali Cumar barnaamijka idiin soo saaray halkan idinkaga tabinayay, Cabdiraxmaan Cabdimaalig iyo Maxamed Amiin Yare ayaa farsameynayay, innagoo isku duban waxaan idinkaga tignaa.